annaga tusaale ahaan jiilkeeni jiil dhumay u ahaa jiil dhumay maxaan uga jeedaa annagoo 19 sano 18 sano meelahaas jirna ayuu dagaalkii sokeeye dhacay dhowr oday oo far ku tirsa is yaqaan taleefano isu diri karo jaamacada talyaaniga iyo UK iyo Russia iyo ka soo wada baxay soo wada shaqeeyay booliis iyo military iyo wax walba soo wada ah dhowr oday ayaa heshiin waayay markaasay 30 milyan oo Soomaaliya iyo kuwa aan dhalan ee dhabarka ku jira mustaqbalkooda baabi'iyeen xabadaha isu qaateen bush maalinkii dambana ayay dhexdooda is dilay qabyaalada u kala baxeen khalaas ilaa ay hadda haysata annaga marka jiil dhumay baan ahayn lost generation jiilkeena 20 jiraan ahayn wax noo diyaarsan ma jirin waa kala cararnay wixii dhiman karay waa dhinteen oo Ilaahay u qoray kuwa kale adduunyada kale u kala yaaceen hadda jiilka jooga aniga waxaa ugu yeeraa Gen M Generation M kuwan Gen Z ma la dhihi jirin oo kuwan keeya Generation Z ani Generation M aan dhaha waa generation mooge taariikhdii hore ma oga sida waddanka uu soo ahaan jiray waddankan inuu waddan soo ahaa oo qurxoon ma hayaan waxbarasho fiican ma helin oo intaas orod uun baa lagu jiraa oo waxbarasho fiican marka waxbarashada hadda 30 sano la soo dhaafay dagaalkii sokeeye yani hadda ayaa la dhihi karaa ama hadda ugu roon tahay ayaa la dhihi karaa generation noo soo socdana aniga waxaan dhahaa sick generation wada xanuunsanaa soo socda waa intaan sheegay hadda waan kuu sheegay gabdho kaniiniyaal la leeyahay waa lagu bucbuca lagu noqonaa oo wax loogu talagalay aan la ogeyn cunaaya mercury ismarinayo oo jirkii guduhu galaa dhiiggii la falgalaa meel kasto ilmahay dhashay gabadhaas ka war islaam baad arkaysaa baaldi weyn ay haysataa waxbay walaaqaysaa waa jaahilad waxba aan kala ogeyn yani 10 shay oo aan islahayn oo aysan cilmina u lahayn ayay kana walaaqaysaa yani adduunyada chemicals marka la isku daraayo 5% margin of error wax la yiraahdo inuu ka badnaado lama rabo 95% waa wixii inay safe ahaadaan dawada oo kale wax walba waa leeyihiin side effects laakiin side effectigooda ama dhibka ay keeni karaan 5% margin of error inay ka badnaadaan lama rabo waxaa ka sii fiican 1% or 0.0 something percent inay laakiin kor u kici 5% inay ka badnaadaan lama rabo يعني chemistry bahalkii degree oo bahalkii may wadataa may xagee jaamacadee uga soo baxday waxaan yaa tababaray ma jirto dhowr shay isku soo qaaday waa kana bacyaala lagu wada duubaya qof walba saf ugu jira quruxdiya meesha ku xirantay marka wixii la cunaa kaniiniyaashaad aragtaa laga dabacaba kalihiya eber la leeyahay inta beerkiya wax ka gaareen inta waa jaahilnimadii heerkaas ayay maraysaa inay jaahilnimo tahayna waxa ku cadeynaysaa gabdhahan ku dhashay dibadaha waxaas ma marsadaan hooyooyinkoodana waa marsadaan u fiir inta looga qaada xaggay ku marsanaysaa ayadoo intaas oo adduunyada dhex joogtay xagga ku marsanaysaa gabadheeda laakiin ma marsanayso never gabdhahaas wax bartay waaba ka faanaan midabkooda ay ku faaraan kuwan laakiin kama dhicin kartid gudcur iyo habeen iyo doqon baa madoobay leeyihiin laakiin dhibka ay soo gaarsiinayso marka generationkaasna waa sick generation caruurta meeshaas ka dhalato ka timaada waxay noqonaysaa caruurtii berita waddanka hogaamin lahayd waayo ogow annaga moogtaa mar baa caruur soo ahayd
adiga marba caruur soo ahayd oo naaska hooyada aad nuugaysay haddaan marka laga taxadirin wixii adiga lagu siinayay oo hooyada caafimaadkeeda iyo kaadaba aysan ka taxadirin intaad adigoo saan u qurxoon ma fadhideen marka generationkan noo soo socdana waa sick generation waa generation xanuunsan maskax ahaan u xanuunsan jir ahaan u xanuunsan ayaa noo soo socda nasiib daradan waxay tahay iyaga ilmahaas waxay keensadeen ma ah hooyadooda jaahilad ahaa wixii samaynaysa marka shalayna generationkii annaga aan hayn waa lost generation waha kii dhuma wahaa generationkan dhexo adinka ahna generation mooge aan waxba ka ogeyn taariikhda iyo wadankii iyo cilmi idinku filanna aan fursad u helin oo bahalkii iska socdo oo iska caaytamayo oo generation mooge markaan kuleeyahay caay ma aha yacni waxaa ka garanaysaa nin jaahil oo iska caaytamo oo tuug ah oo bahalkii waxaa arkaysaa 3 milyan oo qof ah followers u ah u fiirso because maskaxdiiya intaas la eg you know Yuri Bezmenov nin la yiraahdo wuxuu yiri ummad Yuri Bezmenov wuxuu ahaa KGB u shaqeyn jiray KGB da midowgii Sovieti ayuu u shaqeyn jiray markii dambe waa soo goostay oo wuxuu soo galay Mareykanka uu ka sheekeynaa wuxuu leeyahay bulshada si aan u baabi'ino waxaan marin jirnay 4 processka koowaad wuxuu yiri demoralization ayaan marin jirnay inaan demoralized ka dhigno processka labaad wuxuu yiri destabilization aan gelin jirnay kan saddexaad crisis aan gelin jirnay fawdo kana faraada markuu uga jeedaa kana faraada waxa waay normalization waxa waay caadi ah wixii lagaaga dhigaa musiibada aad ku dhex jirtida normal lagaaga dhigaa nolol maalmeedkaada ay qayb ka noqonaysaa marka dibba uma arkaysid adiga macnaha su'aal ahaan mas'uulaha qaar markaa gashid koodii waa kugu soo shiiraysaa عبار مركا كل شيء لكن ما سوى شيء because you have been normalized in مسكح هذا لقب ستي سنكا نورمال لكن نينك كلو بنانك كي ماذا مركو سوق على سيدا سوق على وشير حداد إسلام مركي كب حدنا وكبت بهذا ساعة حدي لا نظيفينا ولا كبت بهذا لكن هذا إسكال حفريسة عبار فديت نورمال يكون نقولنا أذون نظيفين أو وحبة معنى هذا ما أرتي إنا يدمعتي هذا لقب ستي واحد يعني normalization كيان هدا كجرنا محمد وتسأل هان generation كان هدا أنكوش يجايو هدا فيري صلاح الدين الأيوبي normalization كاسمر كان قال لنا وحويري بلشه هدات ربطه إن جبسه أو أتبابسه أو أتقفصته أذيقون عيدا أو استعمال ملتري أدرين faaxishada iyo waxyaabaha xun ayaa dhexdooda normal looga dhigayo ayadaa dumaysa bulshadaas hadda faaxishada Soomaalida iyo dhalinyarada xagee maraysaa ilaa kugu dhaari meesha ay maraysaa fiir wax soo dhow ma aha marka generation mooge dadka hadda wadanka ku xiga oo maamuli doona ayaga waana mooge ayaga waxa ka sii daran oo ayagana soo gaari doono sick generation wada xanuunsan madaxda hadda joogtana aniga ma muuqato dad waxaas inta fahmeen frame gareeyay bulsho ahaan uga shaqeynayo oo dhahayo okay xaalkeenu ma fiicna ummad ahaan uma fiicnin dariskeenana waa u jeednaa adduunyada kale siday noola soo dhaqmeen 60meeyadii 50meeyadii waa u jeednaa markee annagoo dhan waa nala wada gumaystay laakiin dadka kaliya dhulkooda inta la qaaday dad kale la siiyaan loo qaybiyay afka mayga waxaa jirta wax la yiraahdo maahmaah la yiraahdo kasanka hooba badada kaskana badada cadawgaaga hadduu bato caqligaaga iyo garaadkaagana ha bato in marka inta isu yimaadaan ay yiraahdaan okay waxaan sugaya waa waxaan this 3 generations war maxaan sameynaa cabsidaas dad ay hadda ku jirto oo walwalkeeda qaba aniga ima muuqdaan